قصيمها مدهوينها مام القبلات كونفرق البداية الصومالية محمد حسن فيك أيام ما توحوا هفيس كي ساكوقا بلاي سراكل سانسرائكا سعطا هي ذا عن حدود اللهين AMSF وهنا كوضا حلان سيدي ديغانا ذا كونفرق البلو ديس لها قوبة عفمات وهنا بلنقادان إن أي هوجين دونان ديبو ديسكا قوبة عفمات ديغانا ذا كونفرق البداية kulanka kadib ayaa waxa uu saxaafada kula hadlay afayeenka maamulka Koonfurta Galbeed ee Nurdin Yusuf Abukar Gacme waxa uuna faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ka wada hadleen xirna qof walba wuxuu qabanaya hay'ad walba wuxuu qabanaysa iyo een group walba wuxuu qabanaya dalkan in lagu soo dhaweeyo lala shaqeeyo waa een boorasiga u degsan dawladda Koonfurta Galbeed Soomaaliya madaxweynaha kusimaha madaxweynaha maxamed xasan fiqi ee dardaarkiisa wuxuu ahaa inta badan in dadka wax loo qabto in shaqaalaha la sameeyo shaqo abuur loo sameeyo ee shacabkan dhibaateysan in dibka laga bixiyo sida dibka looga bixin laa wax la taaban kara ay u noqon lahaayeen MSF-na maanta in badan dalal badan bay iskaga yimaadeen oo group wada socda bay ahaayeen sidii xogti ay aruuriyeen markii hore ay ugu dhabeen lahaayeen bay maanta u yimaadeen marka kaas bay ka mid ahayd arimaha way socdaan qoloyin kale oo tir badan baa soo socda hadduu la yiraahdo shacabka Soomaaliyeed ee goboladan ku nool waxay u baahan yihiin wax qabad dhab ah uma baahna in sawir laga qaado uma baahna in hadal keliya la deeqsiiyo waxay u baahan yihiin in wax loo qabto insha Allah kusimaha madaxweynaha inta badan xoog ayuu saaray sidii ay arinta wax ugu qaban lahaayeen oo shaqo wanaagsan dadka loogu heli lahaa dad badan oo shacab ah oo dhalinyaro ah u badan tahay oo shaqo la'aan ah ba jira intaas baa shaqo abuur lagu sameynayaa gobol walba ha joogaan degmo walba ha joogaan in dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa oo goboladan deganaa inay ka baxaan arrimaha dhibaatada hadda haysato si sax ahna loogu bixiyo sababtoo ah hadaan wada jir loogu shaqeyn oo si wada gacmo wada jira bay wax u gooyaan baa jira haddaan la wada shaqeyn waxa ma soconayaan marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee goboladan ku nool waxaa laga codsanayaa amnigooda inay dhowrtaan shaqooyinkana way soo socdaan insha Allah waa la gaari doonaa wax walba horumar ah cudurka markuu ku galaya degdeg buu kugu galaa laakiin caafimaadka waxa weeyaan qaybo badan baa la maraa marka insha Allah waxaan ku jirnaa waagii aan dhacaynay hadba dhinaca ilaan cunuga markuu dhasho oo wax u baahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalo dheeraad ah ugu jirtaa sidii dib u dhicitir uga sameyn lahayd goobaha caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ali Aadan Mursal Al Rasta Star TV Baydhabo